boqolaal dhalinyaro ah oo ka cabanaya xarumaha laga diiwaan geliyo ciidanka nabadsugidda hubaysan ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo aad u caraysan ayaa tilmaamay in ay doonayaan inay ka mid noqdaan ciidanka nabadsugidda hubaysan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen in goobaha laga diiwaan geliyo ama laga qoro ciidamadaas ay ka jiraan musuq iyo wax isdabamarin xoogan sida ay tilmaameen. Lacagu gaaraya $30 ayay sheegeen in qofkiiba laga qaaday sidoo kalena loo diray in ay keenaan nabadoonkooda ama qof mas'uul ka ah. Soomaaliya dadka la siiyo nin ila tiran xiraystaan $30 ayaa naga qaaday waalidiinteena. Dhammaan shuruudaha ay dhalinyaradu tilmaameen inay ka soo baxeen laakiin ugu dambeyntii loo sheegay inaan loo qaadi karin tababarada iyo goobaha ciidankaasi lagu soo tababari lahaa. Mas'uuliyiin ka socota gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti, xubno ka socda taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere iyo xubno kale ayaa goobta soo gaaray. Dhalinyarada ayay si wada jir ugu sheegeen inay isdejiyaan isla markaana ay guryahooda ku noqdaan. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir ka socday ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in arrinkan ay baaritaan ku sameyn doonaan. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconayay howlo ciidamo qoris ah kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka nabadsugidda hubaysan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shareef Sheekh Axmed haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo arrimahaasi mar soo hadal qaaday ayaa sheegay in walwal xoog leh uu ka muujinayo howlaha ciidamadaas. Ciidan habeen la qoraayo oo nabadsugidisu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo ana ma fahmin saraa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaahda rigo aa laga qori jira rigana soo gaarteen shuruudaa jirta dadka waa loo sheegaa gaar dhaadheer oo tootoosana imaanaysa kan soo bixi kan soo bixi kan soo bixi kan soo bixi imtixaanaa laga qaadaa hadday ku guulaysteen waa la qaadaa hadday kalena guryahooday aadayaan muxuu yahay ciidanka nabadsugidda qorayso muxuu yahay ciidanka nabadsugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha maxaa taliyayaasha looga qarinaa ciidankaas ma waxaa loo sameynayaa inay amni sugaan ma u malaynayo maxay rabaan inay qabtaan waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeya ku fashilmeen khad axmar waay arrintaas we never accept that never ever Abu Kardayah Dalsan TV magaalada Muqdisho.